intiinii na dhageysatay idaacaddeedii xalay waxaanu baahinay warbixin ee ka hadlaysay dagaalka dhex maray qowmiyadaha soomaalida ee oromada ee Itoobiya. Haddaba waxaa cabasha ay naga soo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan jamhuuriyadda ee Soomaaliland oo dhibsaday ereya ka mid ahaa warbixintaas. Imika studiaha waxaa igula sugan saaxiibka Axmed Cabdinuur oo dib u fiiriyey qoraalkii asalka ahaa ee af Ingiriisiga ahaa ee warbixinta laga soo tarjumay. Axmed Cabdinuurow, erayga cabashada keenay waxa weeye colaadda hadda taagan ayaa lagu soo warramayaa inay ka bilaabatay laba qof oo Oromo ah oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Xaqiiqadu sidaa ma ahan, waxayna ku dhacday khalad turjumaad ulakac ma ahayn. Waxaan ka bixinaynaa raalligelin buuxda, waayo waxaan ognahay in dilku ka bilowday dhinaca kale. Qofka dilka ka fuliyey dhinaca Soomaalilandna la sheegay inuu ka caraysnaa dadka lagu dilay dhinaca Itoobiya. Saas awgeed waxaan mar kale raalligelin u jeedinaynaa intii dhibsatay ereygaas khaladka ahaa ee naga dhacay. Mahadsanidiin.